رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية دا فدرال كصومالية مدن حمسة عبدي بري وكل لقى تي جارية دا صومالية دا يكون ولدل كينيا يسوق وقور بحيي حالة دا صومالية يقر شيا شهر مرانيد دولة دا رئيس الوزراء وحوكا هاللي سيدا يوقع انت هاي حكومة دي سا إن أي هرو مرين كسامي سوه لنا عيادة أمنيغا سياسة دا إيو دقالها يدو لومر يوه برنامج سياسة ديتكا كاكوبان لحتير او مهيما كواس او دمانتود لوغو تلقلي إن لغو حوجيو دولة دواناقا إيا إن لغارو هرو مرواارتا بزارو حوسي غاراها اوغو ديرادي قدبادا حساسيغا سيدا حوجين ده غرصوركا وفنان تا مامولكا يدما يستيركا دوا هباين تا دستوركا isagoo xusay in dhamaan hawlahaasi ay salig u yihiin dastuurka dalka si gaar ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu iftiimiyay sida ay uga go'an tahay in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda taas oo qayb ka ah qorshayaasha dib u habaynta siyaasadeed ee dalka in aan dib u yagleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka dariska oo aad ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale gaar ahaan dalalka danaya Soomaaliya sida waxa isla markiiba la unkay siyaasad arrimaha dibadeed oo ku saleysan ama ka duuleysa Soomaali dariskeeda iyo dunida heshiis la siyaasadaas oo ay dhaxal u tahay in aan la culaysan cidna iskaashi dheef wadaag aan hala la yeesho dhammaan dawladaha caalamka waxa farxad iyo hanweyn noo ah in aan ku soo dhaweyno bulshadeena firfircoon oo isliye joogitaankaada halkan waxaa muujinaysaa muhiimadda degmadayni ku leedahay ma ahan Kenya kali bay tahay inaan aqoonsado joogitaanka sharafta leh ee ra'iisul wasaaraha federaalka dowladda federaalka Soomaaliya Hamza Cabdi Barre guddiga wasaaraadka ee la socda culus xildhibaanada سفير كسومالي يدل كينيا دنجري جبريل إبراهيم عبد الله أي حسين جاليد سومالي يدور وين كقادة طهر مركز سومالي أي نكوايستان دل كينيا احترام ولا نمو دل كسومالي كنا دل كينيا وحد دل كان كوايستان وناك وحد كوايستان حشمو وحد كوايستان كرسوني كرسوني ده واحد كسر كميمس قناع سك دل كان كجرا ee nolosha ka jirta umada Soomaaliyeed aad iyo aad mid ay u raayeen weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjiri Axmed Macalin Fiiqi ayaa tilmaamay in soo dhaweynta ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay markasta ay u taageersan yihiin dawladda Soomaaliya ee ganacsatada soo abaabushay munaasabadan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa intaan waxay la weyn u tahay waa muujinaysa in lagu garab taagan yahay shaqada wanaagsan ee xukuumadda ra'iisul wasaaruhu hoggaanka ka yahay